ومحسن تهي رنتي شركة لو معلن سعودي شلو فرمي وحلوغا هدلاي رنتي سيدا أغاسمياش الدولد أغاسمياش قود الدولد أي وقعب قادن كران سي جوكتين تأديق الدولد حيليقان كالقورك أجندها لبعض نوحو أها سيدي دب دويقوس لوغو سمعن لها قرشاها هولقالك هايدها الدولد تصالحان واجباتك جودوينك iyo qaab dhismeedkooda waxa ognahay in dawladda Soomaaliya sanadii ugu dambeeyay horumar ay sameeyeenaysay gaar ahaan tayeynta shaqaalaha tayeynta maaragtay wax qabadka iyo howlgalka hay'adaha dawladda marka government structure-ka hadda ay ku shaqeeyaan hay'adaha dawladda gaar ahaan wasaaradaha iyo gudiyada iyo hay'adaha kale ee dawliga ah in dib ugu soo sameeyo isla markaana la waafajiyo qorshaha qaranka u dhigsan waxaan rajaynaynaa insha Allah in wixii halkan ka soo baxay loo geyn doono golaha wasiirada golaha wasiiradana runtii ay noqon doon u noqon doonto xeerosaad ay ku shaqeeyaan cabinet manuwalka rajaynaynaa in soo gabagabeeyo oo muddo sanad laga shaqeynayay xeerosaadka golaha wasiiradu ku shaqeeyaan xeerosaadkaas marka waxa ka sii hoos baxa sidoo kale agaasimiyasha guud iyo oo laf dhabar u ah howl socodka ama socodsiinta hawsha maalinlaha ee wasaaradaha waxaan rajaynaynaa insha Allah xukuumadda cusub in lagu wareejiyo qorshe dhameystiran oo lagu tayeynayo shaqada iyo shaqaalaha hay'adaha dawladda insha Allah waxaa laga hadlay sidii loo kobcin lahaa mushaaraadka iyo xuquuqaadka shaqaalaha ee dawladda federaalka isla markaana la isku waafajin lahaa dadaalada ka socda heer dawlad goboleed iyo dadaalada heer dawladda federaalka ah sidoo kale maanta waxaa looga hadlay in la isku xiro dhammaan qorshayaasha lagu taageero dawladda Soomaaliya oo ay deeqbixiyaasha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ay ugu talagaleen tayeynta hay'adaha dawliga ah sidii si mideysan oo runtii isku xiran looga faa'iideysan lahaa loona waafajin lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka u dhigsan iyo qorshaha qaranka si hay'adaha dawladdu si siman uga faa'iideystaan oo siman oo cadaalad ku dhisan dhammaan fursadaha jira caqabadaha ay si wada jir u xalliyaan marka xafiiska wasaaraha soo qabanqaabiyay madashan waa bille bil kasta la qabtaa waxa ku kulma agaasimiyasha guud ee dawladda haddana markii ugu dambeysay December sanadkii hore waxa lagu kulmay magaalada Baydhabo waxana runtii la kulansiiyay agaasimiyasha guud ee heer dawladda dawlad goboleedyada iyo heer federaal marka waxaan rajaynaynaa insha Allah madashan inay noqoto madal aasaas u ah shaqada dawladda culayska golaha wasiirada saarana in halkan lagu sii fududeeyo oo hay'adaha dawladdu agaasimiyashooda oo dadka maamul ahaan ugu sareeya institution-ka ama institution-ada dawladda ama hay'adaha dawladda ay shaqooyinka halkan ku lafa quraan kadibna golaha wasiirada loo sii gudbiyo kadibna sidaas la isku xisaabtamo oo daahfurnaanta dawladda loo xoojiyo.